walaalkaani wuxuu leeyahay su'aashiisa xoolaha lagu qalayo ama cuntada la cunayo mawliidka ma bannaan tahay ma xalaalba alxamdulilah haddii aadan xafladda tegin oo bannaanka lagugu keeno waad cuni kartaa laakiin meesha tegitaankeeda macsiyo meel lagu hayo dee tegitaankeeda binasil qur-aan baa laynoogu diiday falaa taqcuduu mahum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrihi baa la yidhi bannaanka haddii lagugu keeno mawliidka keliya ma aha idinku soo hadda maynlaan lahayn krismas tegina hadday hadiyad xalaala idiin keenaan waad cuni kartaan hadday bokiska khamri ku soo ridaanna khamriga qashinka isaga dara wixii xalaal ahna qaata dhar baa laydin siiyey kaar baa wax ku gada lagu yidhi raashin baa laguu keenay shaqaalaha lacag la siiyey waad qaadan kartaan xilligii saxaabadu nayruuska wixii loo keenay cali iyo caayishiya way qaadan jireen cali iyo caayishiya meesha ha tegin allaahuma hal qof baa loo ogol yahay inuu taga mawliidka wax ka soo cuno qofkay nafi hayso qofkay nafi haysta ee baahi meeluu gala waayo wuxuu cunana waaya da daruuratu wixul maxduuraad weye intaa tagta kasoo afka iyo kasoo buuxiso xoogay baca kusoo gora haddaa rato billahi towfiiq ka soco jazaaka allah khayr sheekh